أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك الصوت نقد دعوة نسان ملك استوي حلا كستوي دين تهاي بلشة الصوماليات كسر دوالة مركلة برنامج جارة أو عن كيسو التمين إنه أيرو تي في برنامج كان جار كمان تو حنكا هل دينا أمورا حكى تاجن قبل كأوضل يحالدها كوك دامن وحا ينوفر حدا إن وبرنامج كسي توسا عن قد كتلفون كأقوم ورئيسن دونو ugaas ka guud ee beelaha gedo bursi ugaas abdirashid ugaas roble ugaas doodi oo imika ku sugan magaalada addis ababa xaalada jira awadood marka koobad ugaas waad imaglaysa soomaaha en ugaas abdirashid farxad bay ino tahay inaad nagala qaadato barnaamijkan maanta aynu bulshada u tabinayno ee ku saleysan xaaladaha ka taagan geeska afrika gaar ahaan dagaalka reer adal marka koobaad maxaad inooga sheegi kartaa xaaladda ka taagan gobolka awdal imika bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina wa nabiyyina muhammad gobolka awdal kulli dhibaatooyinka ka taagan hadda waan maqlaynaa runtii waa naxdin in shacabkeennii ay mar walba maaragtay ay iyagii dhexdoodii ay isqabsadaan saami qaybsi iyo dhibaatooyin laga hadlo in meel keliya tuun haddii la diidaayo loo wada jeesto haddii la ogolaanaya meel keliya tuun lagu ogolaado taasaan ugu ducayn lahaa laakiin tafaraaraqa waxaa keenaya iyo dhibtaasi maarkaysaa sidaa dadkay nagu dhiban yihiin waa mushkilad aad baan uga naxaynaa waxa maanta ka taagan waad waa run socon ugaas marka waxa weeye xagga xeebaha dhibaatooyinka ka taagan ee dhulboobka lagu hayana waan arkaynaa taana waxaan leeyahay midnimo baa lagaga bixi karaa dhulkeenna waa la yaqaanaa xuduudahan leenahay waa la yaqaanaa waxa weeyaan taasina in la joojiyo oo shacabkeennu ay midnimada adkaystaan midnimo baa wax walba lagaga baxaa waana usoo ducaynayaa in ilaahay ummaddeenna uu waa hagaag ugaas waxaa jira arrimaha saamiga marka laga yimaado bulshada gobolka somaliland degan waa bulsho walaala oo ab iyo dhal iyo dhasheed ah wax badan ay ka dhexeeyaan laakiin waxaa jiro siyaasiyiin doonaya inay bulshada isku dilaan haba u badnaadaan kuwa awdal ka soo jeeda oo bulshada awdal mar waliba xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin duudsiiya iyagoo ka eeganaya ama eeganaya wax yar oo iyaga u gooni ah shakhsiyaadka noocaasi ee bulshada isku dilaya oo dhardhaarka u kala fariisinaya oo xaafadaha u kala fariisinayo iyaga maxaad ka leedahay marka koowaad aad baad umaadsan tahay ugaas cabdirashiid ugaas roble ugaas doodi waxaa jira un doonayna waan kaa weydiiyo dhowaan shirkii ka dhacay magaalada awbare waxaad ka soo saarteen adiga iyo salaadiintii iyo cuqaashii dhallinyaradii iyo haweenkii halkaa isugu yimid ee awaamir ama qodobo aad muhiim u ah qodobadaasi waxaa qayb ka ahayd midnimada bulshada gedobursi in la ilaaliyo meelna looga soo wada jeesto dadka tafaraaruqa wada ama sida goonida ah wax u doonayo arrintaasi qodobada noocaas oo kale ah marka loo eego ama la barbar dhigo ama loo beegsadaba qolyahan iminka aynu ka hadlayno maynan jirin xeer qaban karaya oo nimankan dadka doonaya inay isku dilaan oo fadqalalada wada
xeer qabanayo oo dadka dibadda uga saarayo dhibaatada ay wadaan maysan jirin. Waa hagaag. Intaa kadib ugaas waxaan wax ka weydiinayaa, dhowaan waxaa dhacday duufaantii sagar ee ku dhufatay dhulka gubanka ama gobollada galbeedka awdal ama ilaa iyo dhinaca waqooyi galbeed laga soo bilaabo Buulxaar ilaa iyo Seylaac xadkaasi. Dadkii halkaa ku waxyeeloobay oo ku cayroobay oo xoolahoogii ku waayay beerahoogii ku baaba'een waxaa jirto inay weli dhibban yihiin, welina taasoo loogu daray in qaybo ka mid ah loo diidan yahay inay beerahoogii qotaan oo ay dhulkoogii dib ugu noqdaan. Arrinta iyada maxaad ka leedahay ugaas? Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii siqaynaa, uu martina inoogu ahaa ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Duudi, ugaaska guud ee qoomiyadda Gada Bursi. Ugaas, baaqa ugu dambeeya ee aad u direyso bulshada aad ugaaska u tahay ee degan waddanka Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya muxuu yahay? Si modelo la
dahabka laga qoranayo iyo dheemanta Mm-hmm. waxaan leenahay cadaalad xumo xaggan hoose dhinaca say lacagteedana waxaa laga qaataa ciidii Waye. askar weyna jabuud ka yimaada ayaa halka ka daldasha oo halka maaragta ragga qoyaankii maanta ee qabiil loo maaragtay loo xatiray ayaa halkaas laga wada kaxiyo oo kuwa dibadaha u wada dhoofay cadaalad xumo halkaana ka jirta Waye. waxa weeye dadkii tolkii hadday joogaan dhinac walba Mm-hmm. waxaan leeyahay war isku tashada shacabka iyo isku tashado xamidoodow tafraruc ka daayo qabiilkana hoose loo dhaadhacaya la iska daayo gadaboobsi bay noo taagan tahay qof kastaba oo gadaboobsiga inaan xaq meel kastoo xatar ay ka jirtaba inaan tagnoon xaqi u qaarno yaa noo qorshaysan Waye. waxa weeyaan midnimo aan inigu ogahay ducada inigu yaa nagu sadraya in ilaahay dhibaatada ay naga saarato keliya aan kaga bixi karnaa waa inagoo midowna oo walaalo noqona oo gacmaha isqabsanna oo meeshay ka jirtaba u gurmada oo dhinaca uga soo wada jeesta ayaan u baahiyan dhulkeena taako ee ilaahay ra ma ogolin in laynaga qaato Waye. xeeb baynu leenahay dhul baynu leenahay deegaan baan leenahay meel walba ilaahay bayna dejiyey waxaan leeyahay awowyaasheen saasay nagu soo gaadhsiiyeen dhulka maantana halkaa ilaahay ina dhigay inay ummadda in xadgudub qolooyinka jaarku ay nagu sameeyaan ma wanaagsana ma fiicna kama aqbalayno waxa weeye hadda kadib waan soo jeednaa hadday loogasiyeedkii waliba xabadda ka qabsado markay sii jeesato Waye. ka tegi jiran laakiin maanta way soo jeesatay Waye. loogasiyeedkii way soo jeesatay waan iska qabanayna wax alla waxay nagu xanoodha اه صح هو حقاك ادي اد بعض ما حصلت هاي انت وحن كسو ميرينا برنامج كي نقار كاها اينو اغمق عدرني اما اينو اغتال غالين انا كاها دمنو قل قلطة اما ارماها كسو عصبونا دي قبل كا اوضل ايو حيابا كو حيران برنامج كي وحاقات كا تلفون كشي توصن او قوتشري او نقلق ابقادن اي اوغاس عبرشويد اوغاس روبل اوغاس دودي او اوغاس كود ابيالها كده برسي اوغاس ادي اد بانك هاقم مهد علين ايا سيدا قيمه لي او نغو اغباشي in aynu kula soo xirino aad barnaamijka nagala qayb qaadato waad mahadsan tahay walaalkay Faisal Abrahamna aad baad mahadsan tahay khayr Allah inisiin aad iyo aad intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee nagala socdeen Airo TV intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aynu kaga hadalno arrimaha inta badan maanta ka taagan gobolka Awdal hawa u bannaadaan kuwa ku salaysan waxa loo yaqaano siyaasadeynta iyo isku dirka iyo walaahowga la doonayo in bulshada walaalaha ah ee degalka taala la isku dilo nidaamka meesha ka jira waa nidaam inta badan aanan ku salaysnayn xaqiiqda dhabta ah iyo bulshada gobolada degan ama Soomaaliland oo degan rabitaankooda waa nidaam aan ku salaysnayn bulsho kasta oo meel degan waxa loo baahan yahay inay xaq iyo xuquuqda ay leedahay ee iyada gacanteeda ku qabsato ilaa inta la helayo nidaam dowli ah oo ummadan u xaq soora oo ka dhaxeeya barnaamijkeenaasi inta aynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijka lama inta aan ku kulmi doono waxaad leenahay inta aynu hawada ku kala aan ku kulmi doono subscribe dee si aad u hesho wax badan oo aad u jeel qabto wixii tala iyo tusaale aan waxaad inoogu soo tabin karaysaa airo@gmail.com barnaamijkan barnaamijka xigta ku kulmayno waxaan kaga tageynaa fi amaanilna wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh